suuqa gudbin waxay la joog muhiim baad ii tahay kani waa dhiganahayga dhawaan soo galay saxada social media waa buugaygan laga magac baxay rajadu waa inaga in ka badan 6 sano waa buugan qoridiisa iyo fikradiisa waday inaad idinku ibarataan xitaa buugaygan baa sabab u ahaa waana idinka sheekayn doonaa sababta ay u kaleefsanaa buugan u qalin qaato iyo sheekada buugaygan ka dambeysay anoo wiil yar oo 17 jiraan dalka ka tagay aniga qaar kamid ah familkii waxaan tagnay dalka Turkiga bila kadib waxaan fursad waxbarasho ka helay magaalo kale oo aan familkaygu joogin kadib meel yurtal yiraahdo ardaydu degan tahay baan degay dhalinyar Turkiyan saaxiib noqonay oo meel wada deganayn dhalinyar meel soo keenay waa garanaysan waxa bilaabatay in ay isdaacayaan oo isla kaftanno waxay wada kaftami jireen dalkayga waxay dhihi jireen dalkaygu dalkiina ma gaarayo laamigaas ma leedihiin baqdaas ma leedihiin anaga idinka waxbarasho fiican aniga isma coodeen jinay lahay garashu isiiyay waxaan dhalinyarta ka dhadhacsiin jiray in aanu ka dal fiicanahay ka waxbarasho fiicanahay wax walba aan ku dhaamo intaasna waxay iga ahayd rag iska dhicin iyo saaga hawliicin balse waa oga hoosinta dalkayga taala iyo xaalad dalkayga ku jiro adoo dhalinyartu iga aqal badnaayeen markii dan way fakareen oo waxay dhaheen dalkan Afrika ku yaalo anaga naga fiican waa inaan soo ogaanaa waxay raadiyeen taariikhda Soomaaliya ma ogi meel ay ka soo heleen qaraxii Soobe 17 October oo markaa cusub 9 bilood 10 bilood laga joogay soo heleen waxay heleen madax go'aan oo meel yaal qof dhiigaya hooyo ooynaysa aabo ooynaya meel holcaysa wadan burbur u daaran yahay waxay arkeen wixii aan u sheegay wax in badan ka duwan kadib sawiraantii bay soo qaateen habeenkii bay la yimaadeen waxay ugu dhaheen hadal qalbigii ma hadda ku reebay aan in badan la ooyo la ciishooday waxay dhaheen dalka leedahay wadin ka fiican yahay Soomaaliya dalka dadkiisa u dhamaadeen ku burburay oo ognahay adiga xitaa meesha sidana ka soo carartay haddii aad leedahay meesha sidana ka fiican had dalkaaga aad u laabo aku dhimatidee aniga indhaha yeelin baa ku soo istaagtay waa ciishooday bakeeri haystay bakii wax si ku feeray intaas aad dilaacday wadamada horumaray lama ogola gacan qaad anigana gacan qaadka waxa ay dheerana dhiig daadiyay oo habeenkaas ciyaal yar oo Turkiyan waligood dhiig arkeen dhiigoodi arkeen kadib boolis baa meeshii yimi aniga xabsiga la geeyay oo waa la xiray markaas wiil yar baa ahaa 17 jir ah ciil qaba hooyo aab meesha u joogin qurba ku cusub hadana xaaladii haysato wax badan baa xabsiga ku ooyo ku ciishooday ma aanan u ciil qabin ciyaalkaas waxa dhaafsanay waxay dhahaanay waxa u ciil qabay oo isleeyahay marka hadda arki lahayd nolol kaga ma tagteen cid dalkii burburinaysa cid ay diidina asaaga la kaftamo muddo dheer kadib macluumaadayda hawshii maqashay loo yar qabsatay ii dooday oo xabsi iga soo siideysay markii aan ku soo laabtay meesha deganaa waan u imid dhalinyartii astagaalnayna way raali galiyeen madaxayga dhunkadeen oo intaan xabsi ku jiray hawshii macluumaadtii maqashay dhalinyartii waa loo caqli celiyay waxa lagu yiri wiil yar oo Soomaaliya oo wadankiina ku cusub oo meesha waxbarasho u yimid hadal la munaasab ay ku tiraadeen inaga Soomaaliya saas ku jecelnahay waa ogtiin wiilkaas waxa idinka ma geeyo waa inaad raali gelisaan oo madax u salaadaan sidii dhalinyartu ii raali galiyeen oo madaxayga dhunkadeen oo ii farxad gelin jireen laakiin anigu waa iska fakari jiray in xaalad haysataha waxa la murugeysnaa oo ka fakari jiray de maxaa dalkan oo kale u noqon waayay maxaa dalkaaga hoos u dhigay maxaa dalkaaga jooga dad kale kugu imaan waayay adiga martii lagu noqon waayay hoosinta intaas la halkeen ka imaatay waxaas ka murugeysnaa aan ka ciishoon jiray way maawilin jiray iyaguna markasta xaflada ay sameeyeen jireen oo meel ay geeyeen jireen balse nin waxa soo jeeda anigu ma ahayn xaalad baa ay haysatay waxaan daawasiin doonaa sawiraan xasuus ii ah aniga oo 7 sano ka hor ahaa sawirkan ugu horeeya waxa weeye habeenka xabsi ka soo baxay habeenka ku xigay waxay i jarayaan keed way maawilinayaan aniga aan xaalad haysato murugeysan baahay halkan gabar qoslaysa taagan oo sacbinaysa dhalinyarta kale way sacbinayaan qoslayaan ninka la farxad gelinayna waa aniga oo u jeedaan indhahayga murug ku taagan tahay oo aan murugeysanahay oo waxaan dhanba u jeedin sawirkan ku sii xigana waa isla macluumaadaydi halkan waxa ku qoran kara oloshum waxa weeye wiilkaygii madooba waxay u farxad gelinaysaa madooba waxa leedahay niyadda ugu dhisbalse in madow ka murugeysan ma ahayn wax badan baa fakarayay marka arkay inuu fakarkiiga bato isla hadal rabo waxa go'aan ku gaaray in Soomaaliya soo aado askari noqdo cid walba dalkayga burburinaysa ala dagaalo haddana waxa siinay 100,000 oo wiil oo geesi oo hanad baa dalkan furin ugu jirto askar hadda halka tagtay asal madoosha noqonaysa booska ma banaane waa ina booska la raayaysa dalkaaga ku sameeyay bixisid waa fakaray haddana waxa ku fakaray in aan wax barto oo ana professor dalkii imaado 10 sano waxay ugu qaadatay haddana waxa isii 100 wax baratay oo professor dalkii joogtay aad wax baranaya booska la raayay dalkaaga ku sameeyay bixisid wiil yar baa hay'ad soo fakaray waxa markii soo bixi waayeen aan arkeen asla hadal rabo oo aan dhuubtay oo aan xaalad haysato bal waxa go'aan ku gaarnaa meeshan ka tago magaalo kale iska aado si aan isku ilowsiyo waxan intan yar oo magaalada la joogay baa wacay waxa inuu xagee joogtaa ku imaanayay wuxuu yiri anigu waa tahriibay magaalo Ismail dhaha jooga waana baxaya war waa si fiican oo ku raacaya waa ku iri tigid baa goostay ninkii uu tagay magaalada Ismail lahayd baa tagay kadib waa baxnay waxaan ka baxnay Turkiga waxaan aadnay Giriga waxaan tagnay xadka u dhaxeeya Giriga iyo Turkiga muddo aad ku toban bari meeshaas joognay tobanka bari marna badda kacsanayd mar bacda la buufinay mar askarta laga dhuumanayay adigu maalintii 11aad maraan qiyaasayo xilli gaab ah baa waxa lagu dhahan mukhalasiintii telefoonadii hal daarto reerihiin hal waxa loo sheego baxin hal dhaho subaxdii waa doonta ku qorantiin hal macsalaameey telefoonkiiga daarto waxa reeyay hooyada waco oo runta u sheego dhaho hooyo tahriibiyay saa ogow marka WhatsApp ka soo galay hooyo wac isiri waxa uu soo galay
fariin dheer ay soo dirtay macluumadeedii xabsiga soo siideysay fariintaasina waxay ahayd wiilkaygii uu kaale soo laabo hanoo xanaaqin hanoo caroonin waxa loo qof raaxsanta ku sameeynayna kaale hamiga ka dhabe kaale waxbarashada ka rume kaale waxbaro xitaa meesha degantay waxbarashada free ba kaaga dhigana hanoo xanaaqin kaale soo laabo aniga ilaahay damiir buu siiyay waa fakray waxa ku fakray waxa isniin horow waxa ka xanaaqaysay waa ka dal fiican ahay baad isku dagaaleyseen waxa u socotaa wadan aad gacanta horsan doontid oo qaxooti ba noqon doonta niyahow ama dalkaagu laabo dhib yar ku samir ama macluumaadda ma qolo turkaaga ku laabo go'aan waxa ku gaarnaa meesha ka laabto balse meel ka laaban kara ma joogin oo xad baa joognaa gaari ku cilniyo ma lahan mukhalasiintu waa laabanaya kaama yeelayaan hadda kaligaas ka laabatid saxara joogtay dhexda ku dhimanaysa sinaba loo ma laaban karo way adag tahay xaaladdu kaligiina laabtana ma rabin waxa rabin dhalinyarta Soomaaliyeed laabata si ay isku heshaan wax wada barano ila joogaan dhalinyarta Soomaaliyeed hadda u tagay waxa ku yidhimayaho أنا واحد جاهم قارنا لابتو إن كل جلابتنا مرة إن أصلا لابنا أرنا صاحبيا ونعلية تركيا نقول لابنا وحبرنا سيابر دل كانوا أنفعنا أما دل كانوا بهاني نمي دل كان يعني بيرد فوس من أقول لابنا واحد استوى يقول هني وحال على عربتي ما خمر بيوكسي سيدنا مسح ندي مركا أركيني يوجد شيء سن هذا الكي حقسو قادين وكسر رقاقي هذا الدوم ما نعلن بس ما أنا كلابن قوان كي وفكري واحد كفكر سيدنا أقول لابنا لهين waxa ii soo baxday in askarta isku dhiibno balse askari meesha kama dhawo oo nama arkarto balse wadamada hormari waxa jira wax GPS leeyahay oo la isticmaalo taleefkii baan si hoose u daartay khadka furtay si ay GPS ka soo soo raacdo GPS kii baa askartii heshay si meesha joogna lagu helay si baan ku soo celiyay oo tahriibka mishiinka u fulay oo turkiga ugu soo laabanay aniga dhalinyarta kale waan la qaybiyay iyaga waxa la geeyay xabsiga aniga meel ciyaar lagu xanaanay college ah oo aniga waxa xabsi la geeyay markaa 17 jir baa xabsi ma qaban karin balse marka hore wuxuu xabsiga qabto la xiray inaan markaas dhiig daadiyo fal geystay meesha ka la geeyo ciyaalka waxaan waxa kala kulmay dhacdo kale oo aad xanuun badan in badan la ooyo qalbigayga ma hadda ku reebtay oo ani ahaantii hore iga xanuun badan meeshaas waxa ku jira ciyaal yar oo 12 jir 13 jir ah agoon ah waligood aan banaan arkin marka dhasheen baa meeshaas la geliyay qof Afrikaan qof madow waligood ma arkin mujiro dunida ma moodiyaan xil habeena ku soo aadnay ninkii askariga ahaa intuu wuxuu keenay ninkii mamla wuxuu wiilkaas meel siixinta oo taleen oo ahay cuntiisii qol laba ciyaar hurdu keen wuxuu halkaas uu iga tagay markaas xil 3 saac 4 saac ku qiyaasay hay'ad habeen wala seexseexday marka dhinac ku soo dhigay waa qolkii soo dhinac ku soo dhigay seexaysan indaas ku qaban lahaa baa mid yar sarqantii ku kacay indhihiisa indhahayga isku dhacay cunug yar uu soo baqay waligiis muusan arkin qof Afrikaan madow uu soo baqay wuxuu si dacaaw qolkii bahal baa ku soo galay wuxuu kiciyay kuwii kale waxa arkay ciyaalkii aniga bahal ka baqay dhahay alla bahalka oo qolkii ka baxay marka la ciishado ooyay waa garan kartaa xanuunka ay leedahay qof bahal ahaan looga baqayo adigu habeenkaas ma aanan seexan waaga ay bariisa u ooynay waxa xasuustaa habeenkaas waxa habeenkii ugu horeysay noloshayda ama aan socuriyo oo maanta dheer baa curi xaalad dalkii ku jiray xaalad aniga qurbahay ugu haysata ahayd maasadaasna waxay dhahaysay dibtiyo qaraxiyo dilkiyo maxaa dakharadana baday maxaa dalkayga dib u dhigay dayaca aan dhamaanayn da'day ilama qabaane wariya dalka naga baleeyay wariya hanka naga dilaaya wariya duugaya rajadeena aan leeyahay dayacan dhamaanayn da'day ilama qabaano da'day oo waddanka nabadda ku hana qaaday anigana aqorba u silixsanahay aan garanayna cid dalkayga burburinaysan leeyahay wariya dalka naga baleeyay wariya hanka naga dilaaya wariya duugaya rajadeena haduma sidoo dheerada qalcad kala jirtaan kula hadii dhalinyarta soo xumaaday ay saaxiibada ahayn intan waxay dhahaysay inagoo tarajiye wanaag dalkayga ku beeri karna maxaa dibadaha na dhigay maxaa doqon diifle iyo shisheeyaha noo dardaray ninkaan istayicin asagu rabbigu ma duleeynaye hayeeshe isdoorinteena dan iyo sama laga ma gaaro dadaal baa furan hadeero xalkeenu dib u noqosho weey waxa leeyahay ninkaan istayicin asagu rabbigu ma duleeynayo ana istayico dalkayga soo tago qorba soo aaday si kale naas ku dayico dalkayga iska burburinayo qarax iyo qabyaalad ka wada ninkaan istayicin asagu rabbigu ma duleeynaye hayeeshe isdoorinteena dan iyo sama laga ma gaaro dadaal baa furan hadeero xalkeenu dib u noqosho weey waxa leeyahay dadaal baa furan hadeero dadaalna way wax barano si abar dalkeena oo faacna xalkeenu dib u noqosho dalkeena dib u laabano aduma sida way dheeraad waxa ku gabagabeeyay dadii home isu heshanaa danteena ma eegana dalkeena ma dhowrana dunida ma ka daba tagnaa habeenkaas meesha tamaasada ku curiyay ma aan si habeenkaas waaga ay bariisa u soo jeeday laba bar istixbar kadib meesha way soo baxnay dhalinyarta kale xataa wala soo siday way sahalnay waxa ku yimid yahow xaalada sadana marka ay qabsatay ila joogo wehel baa rabaa wax isla barna turkiga joogna waxay u dhahanay xitaa marka dad tahriibis isku wadama marin halka ka baxay ka baxay bahar sidii u tagaan u tahriiban ana iskaga soo laabtay magaaladii markii hore ka tagay ana iska niyo jabsan markii aan ku soo laabtay magaaladii aan ka tagay oo xaaladii ugu qabsatay markii koow macluumadeedii u soo laabtay ardaydeedii waxa magaaladii kala kulnaa karo aad iga farxisay
inta magaalada ka maqnaa waxa imaadeen laba dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo deeq waxbarasho Soomaaliya ka soo helay kaalinta kuwa Soomaaliya ka soo galay oo deeq waxbarasho loo keenay Turkiga waa farxay waxa ku farxayna maanta helay dad Soomaalida wehel ka dhigan doono sidoo kale ay helay dad iga maskax iyo aqoon iyo karti badan ee waa garan kartaa qof dal dhan kaalinta kuwa ka soo galay waxa sidii dadkii dalka kula samata bixin lahaa si fiican kula baran lahaa maanta heshay sidaas ugu farxay dhinartaas qofka ilaa garashadnimada siiyeen ku farxan qofka ka sax yani ka fiican oo ka waxtar ka fiican aw dhalinyartii uu sheekada uga sheekay weelada maqadeen waxay dheen saaxiib kula joogina si fiican baa baran doona been ishii laba asbuuc kadib waxa arkay dhalinyartii boorsooyinkooda xirxirtay oo dhahay waa tahriibeena waa u qaadan waay waxa uu qaadan waayay inaan horta koow hel iyo ahayd aan weheshani aan ka rabay inaan soo heshano tan kale ugu qaadan waxay ahayd inaan rajo ka lahaa is dhahay cidii si fiican kula baran lahayd oo bari dalka kula samata bixin lahayd oo fikir isku darsan lahaydeen ba maanta heshay oo dalka kula samata bixin lahayd magacan rajadu waa inaga dalka ka rajo dhigina dhalinyartaas uu ka baxay waqtiga ka sheekeynayna 6 sano ka hor rajadu waa inaga wuxuu ku baxay dhalinyartii inaan ku yeeno wax isla joogno wax isla barano si bari dalkan u anfacno aan si fiican u barano ay ugu dhahan iyaguna niyahow 5 sano 6 sano wax barano hadhow dalkii lacag ma helin hadaa lacag helna amni ma jirin waan la qarxinaya dalkeena waa sidaas anna aan ku irinimay rajadu waa inaga ina wax barano way si abri dalkeena u samata bixino dalkiina ka rajo dhigina waxa iska dhamaan karaan hadii dhamaan waa in cid la suuqeeyay ka saaraan waa inaga dalkiina ka rajo dhigina adoo dhalinyarta ugu aqli celiyo ku calaacalayo markii arkayna halkii fikirkii ka laabanayn waa ka hadal badiyay waxay u dhahayn oo kula joogina waayahay أنا فرحت ما جان عادي إسكا أيدور كم كان صلاة بتنا وحوس صلاة دنيرتي ودونتي وتهريبي وبورسوين كود قاته مركران يجب وسحن يجبي ودوا حسحن يقول يجب يسري دل كان دتك يسوق في عنا إيسا وخرج تدقين إلين مرهبنه يعني سمت بحين دونا المركلة كلية نقطة وسكن يجب سنة وسكف فكر يجرو حالات ده يستمر إلا أو كلية سومالي كهنا وجوجي مركز مقام حق جانا ماشان سكتوا مجالك اللي إسكا هذا دنير كلو هرب بوصل هاي نسكو حافظة هاي بسوي يعني واحد المجال كاستمرين هذا جوجنا أنا وسومالي بدنا magaalada US ka aaday inta ka tagi meeshii marka magaalada istaagtana arinteedu kuma soo hadal qaadan oo ma sheegin oo waxa uu sheegi waayay waxaas dhahayay wixii xasuusan sidoo kale waxa uu sheegi waayay inay ku yoqon noqonayaan markaas tahriibiyaan baa oga wayna dhacday hadda kulligood 85 ama 90 waxay joogan Yurub way tahriibiyaan mid dhif turku haray iyo kuwa Soomaaliya jooga ma ahay luqadda bilowna waxbarashada galay ma ana ku fiicin waxbarashada wadeenin waxa ahaa fikiraya markaas laakiin cidna aysan ka dareemeyn laakiin se waxa go'aansan social media soo galo وأن ميديا عن كنقض أنا ميديا صقل عن كنقض واحد أقول كلفتي شركة مركي كوم ماشي كسب بلعبني يسوي واحد إن دنيا يجر أسمع ضعفنا يقول لهم كذا في عن هاي أنا أكو يجي مدل في أنا كذا في عن كذب إرهابيا دلك يروحوا هاي وميديا خصو حلان صور كافاشحن هذه صور كافاشحن وسميديا كوتشرين ما يسن حلان دلك يروحوا هاي يوحسدوا يجي هاي أنا واحد أقول قارنا ميديا هكذا صومالي يصبروا سيان دلك يصور قروح بدن وجوديو إلهي إنه يقول لي صومالي دخلوا جرنا وجيها بكوتشرا وعلى تيك توك باستعمال دلك وفلوج بدن بكوتشرا وجد كوسو قالنا ما هاي واحد بيجيجو هذا حتى أمور بالنساء عرقتين وواحد هو بيكو هاي معها واحد حال السوق جلسي وجد كوين أوسو قالنا واحد ويه إن فكر كي نقول بيو إن عدد كي ميديا كبر رجيو إن شاء الله هذا كدبنا وأسأل وكبا إلا ضينا شغلنا وضو وأنا سيب وضونا هدو الله يدمو وحرجيني يا قف كان هاي يشيكذا بوجي كذا ما يسبه إن سفع عنو فهمتين أو أقول وحدين hadda su'aasha isweydiinaysan waxa weeye buugii maxaa ku qoran muxuu ka hadlayaa buugii kuma qornina calaacalayna cataabay waxa ku qoran cutubyo 6 gaaraya waa 6 sano qoridoodii fikradoodii waday waa rabana bulshadeedii dadkii ku wacyigeliyo aan ku baraarujiyo buugaygan waxa ku qoran 6 cutub cutubka koowaad waxa la yiraahdaa rajadu waa inaga oo ka buugay ugu magac daray cutubka labaad waxa la yiraahdaa dhan yaro maxaa inoo dana maxaa inoo daran waa cutub bogaadinaya oo dhiirigelinaya dhalinyarada Soomaaliyeed wixii u danahay wixii u daran inay kala ogaadaan sidoo kale dalkan doorkay ku leeyihiin inay ogaadaan sidoo kale inaysan dalkooda ka rajo dhigin cutubka saddexaad waxa la yiraahdaa qabyaalad iyo qabiil jeclaysi isaguna wuxuu ka waramayaa sidaan qurunka qabiilisiga deyn lahayn waxa ogtihiin dalkaygu aafada cudur uu ka hana qaadi lahayn maanta inay tahay qabiilka iyo qabyaaladda kaasna wuxuu ka waramayaa sidaan isiga deyn lahayn cutubka ku sii xiga waxa la yiraahdaa deeqda ilaahay dalkeena siiyay isaguna wuxuu ka waramayaa nimcooyinka dalkayga haysto iyo sida uga faa'iideysan lahayn inagoo haysana nimcooyin badan aan halkan ku soo koobi karin waxa inta maqashaan ama aragtaan in dhalinta Soomaaliyeed ku hayaan Soomaaliya shiid baa ka jira iyo lacag ma taalo cutubkaasna waa cutub qeexaya oo sharaxaya dalkayga nimcooyinka haysto iyo sida uga faa'iideysan lahayn cutub ku sii xiga waxa la yiraahdaa aqoon dadka anfacda oo cutubka inta badan buugay ka waramayo xitaa jildiga ka dheehan kartaan
cutubkaas aqoon baa dadka anfacda wuxuu ka waramayaa isaguna faa'iidada inoo leedahay waxbarashada iyo aqoontu dalkeena iyo dadkeena uma baahna in qori lagu maamulo waxay u baahan yihiin maskax ka saliima jahli iyo aqoon darada maskaxdii aqoon leh baan isbedel keenta oo waatan la dhaho de la wiilo hooyo aabooda dhaleen bar mid naftiisa wax laga weydiin mid dunida wax laga weydiiyaa waxa isku dhaafeen aqoon iyo cilmi dadka inay muhiim u tahay waxbarashada iyo aqoontu cutubka ugu dambeeyana waxa la yiraahdaa wadaniyada oo wuxuu ka waramayaa isaguna muwaadinka iyo wadaniyada looga baahan yahay waxaan rajaynayaa inaad fahantay oo dhuuxtay buugiga waxa ku qoran iyo wuxuu ka hadlay aad baan salaamay